sera che dovrete uscire su. bakaar si tagno si socono soomaano noqon doona hadan waxaan ku soo dhaweynaa guriga lor waa hal hal macnaa oo ay u marba meel soo galayeen ah waa haddii ku jiraan aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinaynaa ciidanka difaaca hore ee cadowga ku jira, waana rajaynaynaa insha allah guulaha ay muujiyeen iyo guulaha ay hayaan intaba inay sii xoojiyaan. Waa rajaynaynaa insha allah cadowga dadka soomaaliyeed ku kala dul saaray inaan insha allah aanu ka fogeyn doono, insha allah ciidankeena qaranka cadowgana waan joogto nugu noqon doono in ilaahay ciidanka xilligiisu dhammaan doono. Hadda waxaan leenahay yaana laga soo bixin eriyana cadowga eriya nin arko nin kastoo arka iyo xaafadaha iyona insha allah waxaan rajaynaynaa inay xilli dhow meel ku ganganba doonaan oo meel ay isugu yimaadeen iyo meel ay iska arkaan loo diiday insha allah in xaafaduhu soo qaban doonaan, ka warkeeni doonaan, qoryaha ka arursan doonaan insha allahna inaan dabaadigeeda insha allah la layn doonaa rajaynayna. dhinacyadoo dhan iyo madaxweyaan waana naga horeeyaan, meelan laga horeyn la joogi karo difaaci waa naga horeeyaa. Waana insha allah rajaynaynaa mar dhow in galabtaba aan laamiga gaarno inaan laga soo noqon doonno ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada soomaaliyeed iyo kuwa aanmaalintaba ayaan soo noqon doonin oo meelaha cadowga laga eriyaan dib looga soo bixi doonina waa rajaynaynaa. Cadowgana inaan laga daayo qaabka loola dagaalama qaab garbasinana cadowga hadba meel u guurguurayo warwareegan ugula dirirayo aan la siin jaanisbasinana loola diriro ayaan rajaynaynaa dowladduna ay horta insha allah cadowga si loola diriro suuqa ugu weyn ganacsiga tolaha bakaara ciidamada dowladda way ku siisaqayaan
annaga waxaan naga shahiiday afar askari waxaan naga dhaawacantay lix askari dhinaca kalena maxaa dhinaca kale hadda waxaan anagu indhaha soo saarnay difaaca dhexdiisa ku aragnay ilaa toddoba saakira guri duqayntu ku dhacaysay oo guriga difaaca weyn ay ku lahaayeen na ilaa iyo saddex nin meydkooda lagu arkay meelo aad la wareegtay
أهم كله يلا هم لينا كارو كسر دار تليه يدوم يبصر دار. حردي تراويشة هذا ورجلي اسمه مساجد في قبضها هي دفاع الوجرين هاجي أنتي لو يقال شن تجد واحد طوكيو أنتي الإيجري أنتي سبلي والله ورجلي وحياة ما بكره حتى السار معهن معك لو ورجلي قولي يهي أي دفاع كده شيرن أي يعني ما تعنى هالدفاع أي ربع أنا أفرت أنا ولا ورجلي والله بيت يبرق بكسرها كده هالولاد جنابك كان شهيد مبسوطين جينا إن شاء الله ملان صن وشلا هين ولوبا ونوحرة يلوبنا قبضان جيران وانا بجين على واحد قد حي تقص وما لين إن شاء الله جون غير دونو جوليس تان لنا حيدا كنا إن شاء الله نواد جينا لين جون قصدا ما لين جينا أنا روسي صان ما تنا إنت صار ما إنت كنت مرمى Let's